عارف كرامة إنسانية معالم الإدماني عارف كرامة إنسانية معالم الإدماني إشار ويا سمرتي أستن ويا نور الدين لقوا قوصدا إشار ويا سمرتي أستن ويا نور الدين لقوا قوصدا إشار ويا سمرتي أستن ويا رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم. وحنا كنا نقول هذا علنا يا إلهي إله قفك وهذه يا أنو لمن إله قفك تلاصرتا أنو كقول دريسن إله قفك وقولي يا أنو قول دريسن إله قفك ولتشرا أنو عدك لو بحنين إله سن وما هذا علنا يا مرك الله واضح إنه ما هذا علنا يا والد كي قرب تاجن oo 12 ka sano kusoo gudajiray wax barashadeeda 12 ka sano garabkayga soo taagna oo heli iyo hoob waxaan u baahdo ila garab taagna marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulkayga sharaf tale oo intaas oo dhan soo dhigli garay marka iskuulka imtixaanadiisa gudiisa markaan ku jirno iyo marka aan waardada kala tartamaynaa arkayso jawaabta ay ka bixinayaan aniga dugsigayga hoose waxaan ka soo baxay iskuul dawliya grade 2 marka soo galay bay ugu dambeysay jawaab nalogu bixiyo imtixaanada si ardaydu kala sareeyaan imtixaan ugu dhusiga Nuruddin wax wara kama aheyn markii aan soo galay form 1kaygi wax kaalina ma gelin markii form 1kii loo qabtay xafladii ardayda ayaaban baraarugay oo ardaydan asma oo ardayda iga weyn laba sananay iskuulka iga sareysay ayaaba waxa kamid ah ardaydi ku guuleystay imtixaanadii inay kaalmo ka galaan waliba kaalinta ugu horeysa dabeytara waxa dhacday gurigii markii xafladii ardaydu u soo baxeen bay hooyay xafladii soo raaceen oo waxa ku baagnayd 20 guureedii ka soo wareegtay asaasidii iskuulka waxa lagu qabtay hotel guuleed waalidkii kaliya uu soo raacay ma hotelka la yimiday jaysadeedii soo qaadatay guriga laygii si tagaaniga aniga oo wax jaysadeeyay ama wax kaalin aan gelin dabeytara ciilkan maalinta la ka qaaday wuxuu soo gaarsiiyay inaan maanta halkaas soo gaaro isagu soo dadaalay guushayda waxaan oran karaa waxa kaalin muhiim ka qaadatay inanta ay gaweyn oo ii noqotay runtii qofan higsado ama role model aan inta sonon aan ka dhigto meel aan dee hadaf ka dhigto aan ilaahdo sidaas oo kala samee iyo maantana waxaan aad baan ugu mahadcelinayaa runtii inay kaalinta mugdiga nolosheeda ka soo qaadatay waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa macalimiinteedii intaas oo nala soo dadaalayay hili hoob nala soo garab taagnaa aan mar qudhaagteeda ka dhaqaaqin gelin hore hadday noqoto haddii ay duhur noqoto haddii ay geli dambe noqoto intaasoo dhan heebanka u ahaa sidii ay noo baahideeda noogaha qabtiri lahaayeen noola soo dadaali lahaayeen runtiina aan hubo aqoontayna soo gashadeen inaanay ahayn mid ku ekaan kariyata ku ekaan karta Nuruddin oo kariyata ay tahay mid aan kaga dhex muuqano ardayda Somaliland haday noqoto iyo tii adduunka haday noqotoba oo ardayda Nuruddin waxa weeyaan arday mar walba ka dhex muuqata ardayda wax la baranayaan taasina waxaa maxay gaado u tahay maamulka iyo macallimiinta mar walba u heegana sidii ay u qabtiri lahaayeen ardayda baahiyahooda intaas kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.